أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن أمد الصومالية ملك سواء جبتان وحمد الله يحيي نبض وارتا ينور القيمة له انت كذب ما أها عيبين ما أها إيدين ما أها إن وقفه لما يه balse keybkaygani waa dhigaal, waa taariikh, waa cadaalad, waa dhowris xaquuqeed, waa wixii uu la iman lahaa nin gobi. Baryahan waxaan aad u maqlayay horta taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-kii May 2022. Baryahu waxaa hadda soo dhamaaday doorashooyinkii ama xulashadii markii ugu dambeysana lagu doortay Xasan Sheekh, taasoo soo martay maxamed cabdullaahi farmaajo oo madaxweyne ahaa shido badan soo martay, dhibaato badan soo martay. Sida darteed baryahan waxaan maqlaynay doorashadii Rooble waxa la yidhaahdo iyo Rooble libtaa keenay, isagaa bilaabay, isagaana soo gebangabeeyey. Taasi markaa waxay tahay inaan wax ka yidhaahdaan doonayay anigoon Rooble wax u dhibayn oo isan ujeedkaygoon Rooble wax u dhiba ahayn, anigoona cid kale waxba u dhimayn, balse aan hubo in taariikhda ama waxa marka laga run sheego inay dad badan damqayso anigoona nin daneeya damaqa dadkaas ma ahe ee nin runta mar walba ka beegsadaa mahay cadaalad xumada neceb, xaqdarada neceb, libni leeyahay in nin kale la siiya neceb. Taariikh fogna maaha oo waxaniba waa 2022-kii gebigooda waxaan intay socdaan waxaanidi doorashadan waxaa keenay waxaa farmaajo ka dhiciyey inuu ku darsado, waxaa farmaajo ka dhiciyey in uu haddii lay ku run yahay siduu doorad doorashada ka dhigtay Rooble ka diiday oo Rooble bilaabay baa lihi. Marka waxaan doonayaa inaysan duugoobin taariikhda iyo dadkan aan dhigaa laga dhigo anigoo ilaahayna ka cabsanay. Taariikhdu yay dhumin dhadhansada wixii dhacay, deeldeel ma joogto wuxuu waa dhulkiiniye ninka dhaanta beenayo wax dhallaanka lagu sabo dhaldhalaalinayaan dhiga leeyahay keliya. Intaa ima dhaafsana waxaan doonayaa inaan taariikhdan yar dulmar oo anoo ilaahay ka cabsanaya markhaatina laga yahay inta hadda nool dadka soomaalida waa dad ilowshadhow, ilowshadan u diidayaa wax kalega maa yaa sababu ahaa in doorasho la aado aana lagu darsan 2 sanadood waron maamul goboleedada qaar ka mid ah kasoo horjeeday, laakiin ciidana waxba kama qaban karin haddii aan ninaan ogahay uusan u kicin oo aan hadda soo wado. Horta taariikhda aan dusha ka yarmaro siday wax u dhaceen ninka beenin kara ahayn ay hor yimaa taariikh, hadda waa hadda u noona taariikhdu waa midaad maqashay iyo midaad u noolay ayaan darra waxa ah taariikhda aan dhex joogno haddaynu ka beeshagno waa gunnimo. Horta farmaajo oo raba 2 sano oo ku darsi ah iyo soo noqosho ayaa wuxuu toshay shaati ay u geliyeen ay u geliyaan walaalkay Qoorqoor, walaalkay Guudlaw, walaalkay Mahdi Guule, walaalkay Lafta Gareen iyo reerka Mareexan ee Soomaaliyeed
gedo degan oo 16 kursi uu ka doonayay iyo guddi doorasho oo isagu xushay in uu hoggaamiyo oo una hoggaamiyo mudane ciro iyo roble oo uu ka dhigayo ninka shaqada doorashada ka shaqeynaya in uu yahay ra'iisul wasaare uu u keenay inuu dalka ka shaqeeyo laakiin ujeedkeedu inuu unahay wuxuu u keenay markaan sidaa leeyahay sharcigii doorashooyinka qof iyo cod ahaa ee xalimeeyada soo qaaday ee aysan dadka mucaaradka ahay ogolayn ee baarlamaanka la keenay ee baarlamaankii uu ka doobay dabeetana aqbalay ee uu meel mariyey ee ra'iisul wasaare khayra akhriyey ee farmaajo saxiixay ee faafinta rasmigaa sidaa ku galay ayuu farmaajo kuwi kaloo mucaaradka ayoo diidanaa iyaguna oo islahaa xisbi nabad iyo nolol la yiraahdaa imanaya dabeetana waxba heli maysaan oo diidanaa ayuu isaguna kula dhufsadayo wuxuu istusay wartanaaba kaaga macan waa dhuusamareeb 1 2 3 in uu iyagaba la qaato oo dan uu arkay qoorqoor oo u keena xildhibaanada iyo sanatarada galmudug cali guudlaawe oo uu isagana meel ku soo xirtay oo iska dhaadhiciyey meel wada dhigteen in uu heli doono xildhibaanada iyo sanatarada hirshabeelle lafta gareen oo xildhibaanada iyo sanatarada koonfur galbeed inuu ku heli doono ay meel wada dhigteen mudane muxuu ahaa ninka yiraahdo mahdi guuleed oo dir waqooyi iyadana uu la meel dhigtay waana kii yiri wareegka koowaad baynu ku qaadaynaa 16 kursi oo gada ah oo iyadana uu meel dhigtay oo siduu talada u dhigtay isagu 5 kursi oo gobolka banaadir ah intaasuu isku dhufsaday dabeetana wuxuu yiri waa tan isle sharcigii ummadda soomaaliyeed ee ii dhiibatay ilaa mar hadday baarlamaanka kasoo baxdo ama garsoorka maaragtay kasoo baxdo ama ay hadina ku run yahay xukuumadda kasoo baxdo ee isaga ay u toodeen isaga waxba ku dhumaadee waxay ka dambeeyaa isagaa iskale muxuu damaciyey inuu isagu shaatigaa toso raggaasi ay u gelinayaan wuxuu waa tan isleyo ninka la yidhaahdo iyagiiba kuwii nimankan mucaaradka kaletay danay iyana ma aysan ogolayna iyagiibaa soo xarxariiqdiibiyo iyagaa soo xarxariiqdintuu baarlamaanka tegay oo waqtigiisu dhacay iyagaa soo xarxariiqday taasoo meel ka dhac siyaasadeed meel ka dhac shaqsiyadeed meel ka dhac mas-uuliyadeed meel ka dhac madaxweyne meel ka dhac farmaajo ahayd gef ku ah ninka ragga ahay mas-uuliyadda haya waayo qoorqo ninka la yidhaahdo dani ummadda soomaali madaxweyne uma dooro ummaddu uma aysan dooro isagay u dooratay marka isagaa soo xarxariiqday absolutely wax la qaadan karaba ma ahayn laakiin danta ka gashay shaatigaas u toranay marka waa tan aan leeyahay horta farmaajo oo raba 2 sano oo ku darsi ah iyo soo noqosho ayaa tooshay shaati ay u gelinayaan qoorqoor cali guudlaawe mahdi guuleed lafta gareen maxaa mareexaan oo gedo 16 kursiyo aheed ilaan kuwa kalate galgudeed waa u gashan yihiin oo waxaa u haya ninka la yiraahdo waxaa u haya moogtay ninka kalate qoorqoor ahaa ayuu ku tashaday iyo guddi doorasho oo isagu xushay una u hogaaminayo mudane ciro ninka dhalinta yaraa iyo roble oo uu ka dhiganayo ninkii u fulin lahaa hawshan uu uga soo xushay saad ugeedan uu soo xushayo intaad ugeedan u raadinay si uu danihiisa ugu fuliyo roble waxaa madaxiisa ka weynaaday ra'iisul wasaare ayaa lagaa dhigay si guul wadayn ah ayuuna ugu shaqeeyey maadaama uusan shaqo kaleba qaban karin roble oo uma samaysnaa wax qabasho sida qeyb oo kaleto umaba samaysna dembina ma hadde ilaahay baa qofka si ka dhigay
وأنا كي جيري قطبتي كوان بحري مدعوينها وحان أشيغي إن أن أضحى هانتري وادو إلي ستين قطبتا وادو إلي ستين وإنتو سكوياري وسيرو إيو أضيال إسيقو قطبتين إلي ويري ومقرانا إيسان أنا قو حان دينا عدينا يا إن مدعوينها إسلا شاقين كرنو إسفهم كرنو صبابتا أوه ما لين دويل أيان أشيغي سنة يو أنا قو كفي عبين أيان وحان أشيغي إن أن أضحى هانتري هذا بين لو نعلا فيها تبا تنوحوا يقولي حقاتك أهان شفتي وحن كوري دك ماذا وحدي لي يسوقوا نوحوا يقولي أنا قبوا نهان شري تبا تنوحوا كوري حقاتك أهان شفتي وحن يقولي دك ماذا وبري وحمر خاطلي وحد دوغن أنا ليه عدي ترفتاين هاترت عدان وحن يقول الله يقول بالله يقول طلاه يعني انت هاس ايجي تيون إليستي ومدن يقول إليستي أنا الله ترعب هلا داي تعرفي problem sidaas uu ku ahaa gurwada problem maxamed ciise ka weynaad raisul wasaare ayaa laga dhigay si gurwadeena ayuuna ugu shaqeeyay farmaajo madama uu sanba shaqo kale ba qaban karin waana ki dejiyay jeediyay qodobadii ko aan baxday madaxweynaha waxaan u sheegay in aan u baahan jiray waxaan qaban karin marka aan leeyahay hal shaqo oo labadii sano xeer meesha ka maqnaa hal shaqo laba marhabo oo walaahi hal shaqo oo lama dhawdi la soo xulay deynti la afinay habiste la soo celinay safaradeena dibadda ka iibsanay ismihii isbartiibada ismihii maxaa adiga ku reeyta alaabta ee maxaa tiyaatarka madhafka qaranka maktabadda umadda labada wade ee labada shaqal yacni you name it hal shaqo laba mar hal shaqo kuna eedi maayo waa inta qofal qofal baa awoodi iyo aqoonti uu ciyaar kara marka waa lagu dambaabayaa hadii lagaa muxuu u sameyn waayo dadka Ilaahay baa abuurtay qof min qof walba nasi uu abuuray awood boonasi marka ku eedeyn maayo laakiin waa taariikh sheegay taariikhdu ma ka sheegay Problem waa amal iska weynada raisul wasaare ayaa laga dhigay si gurwadeen ana ayuuna ugu shaqeeyay madama uu san shaqo kala qaban karin waana ki intaas uu gurwadeen u bashaqadiisu yahay waana ki jeediyay qodobadii ku cambaaray madaxweynaha waxaan u sheegay in aan u baahan jiray problem wuxuu ahaa ninkii oday gurwadeenta iyo sida ugu shaqeeyay baan doonayaa dadka doonaya inay taariikhda jahwareeriyaan problem wuxuu ahaa ninkii odayadii ama odayaashii dhaqanka ee beelaha wiye ay u dhiibeen warqad cabasho ah oo uu yiri madaxweynaha ayaan kala tashanayaa warqad ayay u dhiibeen iyagoo cabasho ah oo dowladda ka cabanaya wada ogeydeen waanu wada ogeyn warqad cabasho ah ay u dhiibeen dabeetana warqadii buu ka qaaday waxayna madaxweynaha kala tashanayaa dabeetana warqadii Facebook-ga dhig waatii lagu yiri intuu dhigay odayaashiina warqadii Facebook-ga ku arkeen kuna baraawiyeen anigu marka dhig in la yiri dhigayba kuma maqlayn laakiin waxaan rabaa Ilaahay hortii la tagayaa in warqadii odayaashu ay u dhiibeen ee cabashada ahayd ay Facebook-ga ku arkeen iyadana cidina walay ugu jawaab Facebook-ga gifka inta like taaso ahayd mid farmaajo ka timi inay ahayd warwa waxay ahayd ku digasho iyo war ninkan ay waa iska aniga waxayga gurwadayga inta aan bay ahayd macnaheed kadibna isagu wuu inkiray markaas uu waliba si maartay aflagaada ah oo digasho ugu jawaabay markay warsadeen maxaa ugu sameeyay markay dhigay roble wakii jawaabta xunsi wakii aflagaadii odayaashuna meeshaas war gebigooda waxay ku baraarugeen warqadii oo Facebook ka taal hadii uu wax la sheegsheegayo iyo roble hero roble ninka barido baraa xasan diiday bugta iyo baqdan iyo nin ninku ku faana waayay la cararaya unbaan didanayay mooyaane
أنا ونكو من الدليل لكن تاني أنا كفر بلقى بين شيء يعني كرر شيء. أنتي أو رئيس الوزراء ها الربلة أنتي أو رئيس الوزراء ها الربلة وحي نقطي حلقي أي أبي وقوح عمي دولة نمدى الصوماليات إسلام مركانا أي دعين لباتو ينكي وقوح عمى وقوح نبضنا أمركانا حمتو يسو شيري قلبي تقع حالة ديبي يعني لا يقول رأي غيري فرماجة ديبي مع عبد الرحمن عبد الشكور الله ويرري الله يسلق قاطو ويجلو لنا هلا قاطو هكا وقوي العدالة تاسو اي كمد هاي انتي او رئيس الوزراء هرب له وحي نقطي حلقي ابي وقو حميد دولة نمدى الصومالية اسلام مركانا اي دعين لباتو ينكي وقو حما وقونا بطنا تاسو اي كمد مدى يسنعين اساق ايو فرماجو حكومة دي سي iyo madaxweynihiisa farmaajo waa xukuumadda Roble iyo xukuumadiisa iyo farmaajo ay ka mid ahaayeen waxa ay helay oo xumayd abid ee Soomaali Soomaarta dowladnimo iyadoo la sheegay markay qab qabliyad ay waba gooni laakiin dowladnimo markay la gaad la weyn waxa ay ka mid ahaayeen isaga iyo hadlay ku roo farmaajo iyo isaga iyo xukuumadiisa waa ka mid ahaayeen siiba intii gurwadaha uu ahaa ee aan lagala soo hoos bixin oo aan jeebka wax loo gelin sababta oo ah Roble in badan baa lagala raftay in lagala soo baxo farmaajo hoostiisa waana tiya isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere toban jeer loogu yeeray markii muxuu ahaa jasiiro wato loogu yeeray waa tii loo maaro waayey waa kii la socday waa kii munaafaqadeynayey waa kii gulwadeysnaa waa tii loo maaro waayey ilaa waxaan soo socday dhacan siiba intii uu gulwadaha u ahaa ee aan lagala soo hoos bixin oo aan jeebka wax loo gelin lacagta la siiyeyna anagu waan ogahay intay ahayd markii dambe cid walba way u caddahay dilalkan soo socda in ay xukuumadu ka dambeysay uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Roble ko dilkii Grantaliin waa isaga iyo farmaajo way way midaysnaayeen wayna islacsanaayeen munu iyo maax iyo sac iyo weyshi bay ahaayeen markii la dilayey Grantaliin allah u naxariistay laba general galab ilaahay u naxariistay oo aan hubo in ay gacan u jeedo kelmadihii uu dhintay aan xasuusnahay way ku midaysnaayeen Roble ra'iisul wasaare ayuu dalka ka ahaa sida berigi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee ra'iisul wasaaraha khayra uga ahaa haddii la ku riyaa xukuumaddii markaa jirtay walow uu ay ka heshiiyeen xataa ra'iisul wasaare nimadiisii ay uga heshiiyeen maadaama xukuumadda isku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay uga heshiiyeen rasaasayntii madaxweynayaashii hore oo ay ku dhimatay saddex dhalinyaro askar ah oo ilaalo u ahayd madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh iyo ninka la yiraahdo markii la weeraray iyo Shariif ra'iisul wasaare yaa ahaa waxa ra'iisul wasaare ahaa Roble raallina wuu ka ahaa oo wakiil u shaqeeyay watay muux iyo ma ahaayeen waxna isla waday marka waa dembiilayaasha soo ka midiyay laiskaga adeeganaya isaga shan may afar rasaasayntii siyaasiyiintii Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Mahad Salaad iyo raggii la socday ee duhur la weeraray ee rasaasta lagu weeraray mudaharaad koodii qayb uu ka ahaa isagoo gulwada ah weliba ra'iisul wasaarihii wuu ahaa isagoo la socday walba maro la'aa si looga soo hoos saaro
أدم يوات كالبرية الله وفكي قبلينك هاي شم ويركي أي جون كسو قادين جعفر كالجيشي برمودنا على صوفر يستي يا مارينو سيقال رئيس الوزراء راليبو وقها وانا اسلا ودين ملحية مهبي هاي سعي وين حكومة ديسي ويركي أي جون كسو قادين يا دغال كي وريبا كرنا شيء اي مدحتو يدا كو قادين عيدا مدي رير برمودا يا مارينو او اي كل ماتي لبدا لنا سدح اي طبن صومالي ودا سيغا وكيكا سيغا رئيس الوزراء سيغا اي فرواتنا وي ولا صالح الى هنا وي لوجي هي ومد ربي تقانا هنا وي لوجي حد ديرين هي بنينا نشق كل هين عام بين الدواب اللي وجه رابيه واسلم بليه من وجه رابيه صدع لما تم بلد بكم سوريين ادور بيو كتبها قف يقول بيني كتاني وجه تو الصومالي عدانا انا مدوى والله يا ابن ادم نولي والله يقول بيني كان سما بج ما حد يقول بيني صدق وين ودار كاين نبي عندهم قوه هاي النبي قف انتي انا موجيو جيري مركز ما نولين حدنا عن نولين وان وجه ما قرنا يا رب هدي او او رنتو اون اسكا دم قيس لح حكومة ديسا اياي اهي تي مركي وهو الرئيسي شعبك حقودي وديدي ومظاهراتكي وحكومة القرى اسوء كم سلك اها ادي مظاهراتك ديدي وسيرة ديسا أيينا أهيين كوي أو شعبك إبا تينتو دا أسوء دير سادي إلا نسيقى الرئيس الوزارة هاي إيه أخلاق حميدو دا إيه أقون لأنتو دا لأوغا إيه مظاهراتك شعبك أدي دي وعنا كميدها أو هلي مدر الدبي حندبي إيه العدالة إيه علي رولي عردي إيه سوى خلالها أما هو عم سلام هلا يمثل كيسة لما يهيل كرالها وي انت هسي مركة انت هتهاي هروح قبضنا سوى كردي لكن هرطة وردقن وردقن آن أقب حقيقة كعهين وآن أقول عصبين قول معها يقول عصبين قول لك الشيكتو جيسيجي سببي لون وريجيو حبس قرر قعي قرر هاي مادة لو وريجيو واحد يقول عصما قول انت جيسيجي عريي لغا وريجيو حبس كما معها دي يقول فردي كما كعا دنبسك كما كعا هذه لي كورن يهي لغو وريجيو دقن كاري وما عصبه وانا قانا وريجيني واسوجه قرر قعي حبس قلاها كدورة اما برر في هذا و دكن سوجينا دكن كاس وحا سي سبيسيفيك اوله اما عن كو بيل كميد بلا سوماليه وانت اين كنا قانو اي ان شيكي كرو اي انا لوروري وعن حسوس طاب بريجي يو اسي او قوشي ابراهيم دونيالي ابشر سعداء لابت الدول شويل على سوداري محدين بدري يرق بضان الله مده يا اساس كيو اس اي على وريلي
انت اللي قولت يا محمد فرح عيدي لسي واينو اغنهي يو اس سي ماشي وكسو غري انو اها سيفتا قرت لوغو غويو اما ديباتينتا يو اس سي اي جي دبل اي اس ان ام كسو سميساي دغالكي حمر كدعي هدولي كور كور يسقال بول كوبي يسقاشن كينا سدح معلومات مقالده مقدشه مركه كان حسنت هاي سو غري تاسو لسو خري عربور او كسو بلاوتاي اينو جوجين ابش سوقدان iyey dunyari in loo wareejiyo maxaa farax aydi la siiyo oo saddex maalmood magaalada muqdisho markii maxaa farax aydi ka baxayay saddex maalmood markii ka rasnaydi guushoodii oo dhan waxa la siiyay cali u dhiglaya aasaasay aydi barsi oo meesha maanta aynu naro aan qabo inuu dhigay sababtoo ah cali mahdiga inuu habar noo qaab dharaade aan labada sano u deyn lahayn sidan mayna mahamee oo inuu istaagi lahayn laba sano kaliya oo ku meel gaar ah la siiyay guushi ragas ilaayeen kana la siiyay wadahan waxan oo wax la yaab aan la yaabi maayo laakiin dad baa la yaaban waxa iga tahay tan waa dhigaal waa dhaxal aan dadka u dhigayo mustaqbalka hadii aan jiraa waa ajeeba hata markii ay tahay USC marka ay tahay dhexdeeda iska daa cid kale oo doon yaro salaaban ha laga wareejiyo kaalintii uu ku lahaa ee Elbur hadda USC ilaa Elbur ka soo bilaabatay ee qabsashada qabsashadee la aasaasayn cali uu dhigay ka horeeyay labadiin isaga qabtay waa dhaqan marka ugu ma doorashadii nimba farmaajo horta doorashada nimba farmaajo sanka ka galiyay inaan labada sano lagu darsan ilaahayna waa nalo ogaa doorashada nimba farmaajo sanka ka galiyay shaqadiisina ku waayay shaqadiisina uga tagay abaalkeedana waxa iska leh xasan cali khayre oo yiri lagumadar san kartid sugo ra-iisul wasaaraha lagu dari maayo ee waa in xilligeeda la qabtaa doorasho la isla ogoliyay ninkaasa iskale farmaajo in lagu qasbo inuusan laba sanana ku darsan doorashadana la qabto shaqadiisina isaga ku way nacla beenaala ku yar iyo ciidamadii xas cali dheere iyo ciidamadii bermuda iyo marino oo ay ka mid yihiin jacfar john geyla sani ismaaciil mahad cumar gaanfala iyo qaar kale oo badan oon magacyadoodu kusoo koobi karin oo yiri kuma dhacdid kumana darsan kartid sidaa doontan igama yeeli kartid abaalkeeda doorashadan macal ninka la yidhaa roble iyagoo is wata rag baa ka rideeyo yira armaadaa ku dhaca armaadaa ku dhaca markii isagu lagala soo hoos baxay ee roblaha lagala soo hoos baxayna ee ay farmaajo isdiideenna waa tii haddana mar labaad ay bermuda soo galeen ilaahayna waa ogaa anna waan ogaa idinna waad ogeydeen hadda caqal bartii leedihiin ama waa kayd weye waxaan waqabada la-aan ku dhalini maayo roble waayo dembi waaba dembi taasi dadkuna isku karti ma wada noqon karaan si dowlad loo dhaqaajiyana dadku ma wada yaqaano farmaajana waluusan waxqabad qaran u soo wadan laakiin akhlaaq xumida mas-uuliyad darrada ayaanba anugu horta uga soo horjeedaa ninka la yidhaahdo roble iyo qora salaaxii taataabashada dharxirista ahuru kenyata oo addoonku kuya ah dhaqankaasi dhaqan aynu leenahay maaha absolute waxaan is tiraahdaa war wuxuu miyuu qaawanaan jiray sababta oo ah
dar wixris maxaa dhagax dhagax qalb dhagax iyo maartay bal haytaaban ninti dilay ku rooye meel xun ay ka taaban ninti hurkayata intaas aan badhaqanahayn sadaf maayo intee aad ilaah ku hayseen oo waxba kale walaalana lagu dilay walaalada wax miyey qabareen jiray in badan buu nalu gooyay balse markii dambe sida qoolleyda qamadiga loogu daadiyo ayaan lacag yar ugu daadinay jeebadana u gelinay waana kala soo hoos baxnay imaaraadka iyo rag oo laga daba shaqeeyey xoogaa imaaraadka ah iyo xoogaa xaggeen ana waa la siiyey si dimuqraadiyadda loo ilaaliyo taas ayaana loogala soo hoos baxay ee ma ahayn damiir iyo dadnimo in looga keena iyo dareen isugu leeyahy oo ilaahay loogi dhaartay nin aan dhaamin wax dhaamana qabiilkiisa ka waayeyba roob la waba. Waan ognahay war ikraam markii la yidhi waba ya roob la waba. Dhaartay nin aan dhaamin wax dhaamana qabiilkiisa ama gadaashiisa ku ogeyn oo ka waayeyba roob la waba ku faana isla markaana aan rag rakalkaal iyo rifo kala aqoon oo hablaha kala mid ah meelaha ragga laga eego, waayo dumarku meesha annagu aynu ragga markaanahay iska eegno ee ah kartida, xigmadda, ee maxuu ahaa ragganimada, dadnimada, dhiiga kama eegaan dumarku, waxay ka eegaan qurux, quruxan yahay, maal ma haysayaa, haddii lay ku rooya, iyo doq kale. Nin noocaas ah, qof noocaas oo ninimadiisa san dhammaystirayn, oo aan rag iyo ragga kale iyo rifo kale aqoon, ama reerkiisa aan gadaal gooya nin kaloo ku faano, kaan baa ku faana, ama taariikh uu sameeyo rag wixiisa inta ku dhiga, kula dhigdhiga ragga wixiisa guulihiisa. Tuug maxdatan. Alla yamar roble waa roble, raggii doorashadan soo dhiciyey na waa la ogyahay, laakiin doqontu qiraar ma leh, doqontu lib ma qirto, doqontu qiraar ma laha. Nin waayeybaana doqon la doon doona wax rag leeyahay. Waxaanse leeyahay war rabbigiin ka yaabo oo awalna daaciyuu ahaa, dacayna waa ku soo disheen, ee qofku wuxuu qaadi karo saara taariikh dadkeedu nool yahayna ha isku dayinine ee dhaqanka noocan ah waad ku ceebeysana iska daaya waa sida kii hore. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha Hixi iyo Horumar. Inta dalka Soomaaliyeed iyo hogaamiye u qalma jacayl iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inteeda waaqica ah ee cadaaladda iyo runta jacayl ee aan xaqiirinta ahayn, waad mahadsantihiin Soomaaliya ha waarto, taariikhdana Soomaaliyeedna idina ma dhici karto. Aniguna dhaqan baan leeyaho tuug alaab gurigi ka qaadanaya iska daakeeye ee markaan arko inaan ka dhigaahi waa ii dhaqan ma ahan waxaan cid kaleeto aan ugu dan leeyahay, laakiin taariikh aan u noolay oo u joogay wallaahi bay ka tahay inaanan aqbali karin. Waxaana imanaysaa war xageed u sidaa, waxay iga tahay keliya war xageed loo sidaa iyo war xageed u wadaan. Intaa unbay iga tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ugu soo gabangabaynayaa hadalkayga cid waliba wixii ay leedahay ha loo daayo, nin waliba waxa uu leeyahay yaana lagu dhegdhegin waxa uu rag leeyahay. Taariikhda nin walba ilaahay baa intiisa bixiyey ee maarata ragnimadiisii siiyey warintiina ku qarsoona. Hixi iyo Horumar ayaana leeyahay heestoodii, aan kugu soo gabangabayn.
لكن تتكيو وما سوى اسمه سبعة وعنا لا يا هي ولا ريال تاريخ دو والله مدعان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن إذا ما إذن ما جمايو لكن وحيقتها هي كارون شيء جسئي تاريخ نبعة انت النور ينوي أبتهاي إلهي نوى أجيهاي أنا ونوان أجيهاي إلهي نوى الهرتقية انت عن لا يا هي ومدى الصومالينا ومرخاتي انت لالان دونتا ايه انت جوب ايه معا اوليقا انقارك اهينا انده هاي كوها يسا انت لالان دونتا اما انقا انقارك اهينا واوليقاو انت جوبتان واوحاسوسين توقا داعينا اما توقا داعيسانا واكاقلقس انت هم بيقات هاي ادعان وقفي ايه عيدان ودن ليه ومشرفيه بنت إيه فاتا بغدا إيه دورة شد إيه روبلا لنجير أحواه وحن نوع عاسيه أخلاق ده إيه النمى ده إيه قبن نمى ده إيه ضد نمى ده إنت بك بحسن وإنت هم بالله يوار دقن كتوسية دقن كالي إذن تري علي بريا أول يسكور رنية ما نربينا دلك كالداديو بل سوى سوقينا إنت ولا يسكور رنية هذا ليس حنبار سنادو إسحنبار كنفت الكيسان كميدا وأقولها لكن تاريخ ده إن laga benchowo absolutely isla waanta ka hayo ma aqbalayo tu gala guri kala sii baxayna dhiginaan ilaado way ugu waajib wadna ma santii waxa ay ugu nici kare kaliya tu go xade alaabta reerka ka wareeg midle wadna ma santii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.